dhawaada la soo dhawaada soo maqlaysaa waa gurdanka iyo farsidii mujaahidiinta. bismi illahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, cilad farsamaa dhacday, marka halkii baynu kasii wadi doonaa barnaamijkeenna. Sidaad la socotaan, maanta barnaamijka aynu u ballansanayn waa barnaamijkii aanu u magac darnay kacaankii sagaalaad ee uu hoggaanka u hayay darwiishkii weynaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Marka waxaynu aad ka bogan doontaan ama aad ka dheehan doontaan barnaamijkan oo si fiican u faahfaahsan hadduu ilaahay yiraahdo. Qaybta taxanaha ah ee aynu ugu magac darnay barnaamijka cadowga koowaad oo aynu kasoo hadalnay lix qaybood oo dhex eegaga taariikh fara badan oo aad inta badan ka heli doontaan intii daawatan ay daawatay, inta aan daawana aad ka heli doontaan ama aad ka bogan kartaan Iro TV iyo aaladda Facebooka. Marka sababaha jira aanu haddaan dib ugu celiyo, caawa inoogu talagalnay inaynu dib u milicsano taariikhdaasi ama aan soo qadinno, waxaa inagu sababay ama sabab u ah dhowr arrimood. Kow, intaanan dhowrka arrimood u gelin, waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa ummad ay ka dhexayso taariikh guun ah, waddada ka dhexeeya dhaqan iyo isir, waddada ka dhexeeya hiddo, waddad mataqaana gacal iyo xigaalo ah, waddad guur wadaag ah, waddad dagal iyo deegaan wadaag ah. Marka mar waliba waxay lahaayeen taariikho isku sidkan, isu halboolo furan, balse cadowgu mar walba doonayay inuu weeciyo. Waxaa jira dad badan oo cadowgu u adeegsado oo isku daya inay marin xabaabiyaan ama ay kaalintii saxda ahaa ka weeciyaan fakarka iyo aragtida bulshada Soomaaliyeed ay leedahay. Cadowgaasi waa mid mar iyo dharaar iyo habeen usoo taagan, una soo jeedo inuu manhajka Soomaaliyeed dhex galo, inuu aragtida iyo daraska Soomaaliyeed dhex galo, inuu bulshada Soomaaliyeed go'aanka iyo talada ay leedahay uu la qaybsado, inuu barbaarinta iyo kobcinta bulshada iyo maskaxdooda inuu dhex fadhiisto oo uu halkaa ka hago isagoo adeegsanayo kuwa aanan mataqaana damiirkoogii iyo dadnimadooda aysan shaqayn, laakiin jeebkoogii iyo afka dufankoogii iyo intaanu u nool. Marka barnaamijkeennii ayaan markaa arta kasii tisqaadi doonaa sababaha markaa inagu dhaliyay inaan soo qadinno barnaamijkani maanta kacaankii sagaalaad ee uu holmuudka ka yahay allahu naxariistee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee qiimaha lahaa ee halgankaa ka qayb gala. Waxa weeyaan dhowrkan arrimood oo soo socda. Kow, qodobka koowaad ee aanu usoo dadejinay qaybtani waxa weeyaan taariikh cayga lagu hayo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed taariikhdooda ayaa la caayaa. Taariikh cayga dadku marka aan sii jilciyo waxa weeyaan taariikhdaada oo siday ahayd laga bedelo oo been laga sheego oo la marin habaabiyo waxay qayb ka tahay in taariikhdaada la caayay. Taariikhdaada la caayana waa shaqsiyaddaada in la caayay, sababtoo ah awowga wixii uu u godgalay oo u dhimanayay ee uu difaacayay haddii been laga sheego waxa weeyaan waa taariikhdaada la caayay. Marka taariikhdaada la caayay, marka waxaa loo baahan inaad hore usoo fariisato ood ka gilgilato ood ka doodid ood mataqaanaa aad falcelina ka samayso, waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan saan hore u sheegay qoraaga weyn ee Khaalid Cali Guul wuxuu yidhi taariikhda waa la bi'iyaay lama bedelo, taariikh bi'in baa socota. Taariikhdii in la bi'iyo oo la maroojiyo oo hor iyo gadaal laga xiro, labadanna lagu koobo in yar oo qof dad iyaga u gooni ay samaysteen in lagu koobo ayaa socota. Waxaa jira saan hore u sheegay bulsho badan oo Soomaaliyeed iyo beelo badan oo Soomaaliyeed oo taariikh guun a leh oo dadkoogii iyo dadkoogii usoo dhintay oo halgamaayaal fara badan ka dhasheen, geesiyaal badan ka dhasheen, in aan taariikhdooda la xusin, qoraallada ama buugaagta la daabacana aan lagu darin. Sababahaa jiro waa sababa aan dib uga sheegi doono. Qaybta kale ee saddexaadna waxa weeyaan u iftiimin da'yarta maanta nool ee Soomaaliyeed. Sababta barnaamijka maanta nagu dhalisay waxa weeyaan u iftiimin da'yarteenna Soomaaliyeed ama dhulkii ku nool ama dibadyaalka ee dibadda ku nool,
inay fahmaan inay leeyihiin dad caalamka uu ka hibaysan jiray, la barbar ahaa oo la awood ahaa quwadihii caalamka ka jiray, inaan u iftiimno iyadana waa qayb ka mid ah in aynu barnaamijkeena maanta soo qadinno. Waxaa kale oo qodobka ka mid ah inaanu eedeen barnaamijkan maanta idin soo tabinay ka mid ah marxaladda isgalihii 1800-1900 marxaladii aynu ku jirnay mid la mid aha maanta taagan. Marka marxaladaasi iyo tan waxaa la yidhaahdaa seven waliba dadkii sevenkaasi dadkii joogay waxbay oga jawaabeen oo falcelin ayaa ka sameeyeen, way ka dagaalameen, way ka diidiyeen, way u dhinteen. Laakiin maanta dadkeena jooga maxaan falcelinteennu maxay tahay? Marka waa inaan isdhinac dhigno innagoo ka agab iyo adduunyo badan, ka aqoon badneyn dadkii hore, ka dhaqaalo badan, ka tiro badan ayaan haddana waxaan holli kari laanahay ama aan isku dayi kari laanahay in kacaan la mid ah kacaamadii jiray sagaalka kacaan ee uu kii darwiis sagaalku ku yahay oo sideedle ay ka horreeyeen oo inta badan aan ka soo sheekeynay, waxaan kari laanahay in aan isku dayno inaan abuurno kacaan badbaadiya qarannimada iyo ummadnimada ayaan isku dayi kari laanahay. Marka si dhiirani aan u helno, tamar aan u helno, teelo iyo tusaaleyn aan u helno ayay qayb ka tahay idana barnaamijka inaan laydin soo tabiyo oo aad ka faa'iidaan waxyaaba badan oo idin ka maqan. Barnaamijka waxaan ka maqnayn qaybta dambe xaaladaha taagan oo iyada lafteeda aan toosh weyn ku ifin doonno degelada qaarkood. Marka waa idin soo dhoweynayaa mirar kadib waxaan u gedgeli doonaa bu'da barnaamijkeenna. intaa kadib waan dhammaantiin salaanta qiimo badan salaan gobeed ayaa idin wada salaamaya rag iyo dumarba. Mar kale barnaamijka aynu maanta ka hadli doono waa barnaamijkii la yidhaahdo kacaankii sagaalaad oo ah barnaamij muhiim u ah bulshadeenna inaanu ogaano. Taariikhda halgamaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waa taariikh meel walba aad ka heli karaysid, laakiin waxaa jira qaab tabineed oo wax loo tabiyo. Tabinta iyo dhadhanka ay leedahayna waa qaybo ka mid ah fahanka nuxurka ee taariikhda ama halganka uu xambaarsan yahay. Waxaan isku dayeynaa sida ugu quruxda badan, uguna habboon, uguna fudud inaan usoo tabino barnaamijkan maanta hadduu ilaah yiraahdo oo aynu ammaanada sinno. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan dhalashadiisii waxay ahayd mid loo bogay. Xilligaa uu sayidku soo mudhiiri kana soo dhex baxay malaayiin ama kumanaan kale ee Soomaaliyeed ka soo dhex muryiri, waxaa jiray xaalad abuur iyo xasarad ay garwadeen ka ahaayeen waddamadii reer galbeedka oo ay kow ka ahaayeen Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xaalad abuurkaasi wuxuu ahaa mid la doonayay in lagaga bedelo istaraatiijiyada ama juguraafiga qaabka ay u samaysan tahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo laga soo maray xag dhaqan, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba. Isgalaha labada qarni 1800 iyo 1900 waxay dad badan oo Soomaaliyeed la taaxayeen oo ay la tiiraanyaysnaayeen inay ka badbaadaan walaahooga iyo marxaladahan uusan cadaalaha aloosayo. Dad badan oo kale oo Soomaaliyeed waxaysan war u haynin oo ay ku maqnaayeen baylahdooda arrimaha ka taagan xeebaha iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed. Xilligaa ayada ah waxaa jiray degaalada Soomaaliyeed tuhun badan iyo dhiilooyin xambaarsan sida laysaga caabin kari lahaa arrimaha ku soo fuulle. Laakiin waxaa la yidhi dhagaleyr u daloolo iyo kuwa laabta u daloolo ayay dadkuna wax ku maqlayeen. Nina dhiilada markuu maqlo wuu ka dhagtiisa ayaa tan kale ka tafanaysay. Nina dhiilada ayuu u warma tumanayay oo u hooto tumanayay oo u qolxa tumanayay oo uu u diyaar noqonayay inuu kooraysto fardihiisa oo uu halganka qayb ka noqdo. Waxaa kale oo jirtay sabanka ayada ah kala qoqob lagu waday bulshada Soomaaliyeed iyagoo laga adeegsanayo haldoorkooga ama dadka ehelka u ahaa hogaamiyaha dhaqameedka, iyagoo la adeegsanayay ama la doc faruurayay dadka loo yaqaano xeerbeegtida
oo ay ku fadhiyeen bulshada Soomaaliyeed dhagmaalna ahaa yaqaanayna sida mar walba loo turxaan bixiyo xaaladaha taagan. Dhalashadii Sayidka xilliga uu dhashay, sida aan sheegnay, dhiilooyinkaasaa jiray. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay ka sii hayaamayeen meelo badan oo Ilaahay ku beeray oo ay ka dhaxleen awowyaasho, iyagoo fahansan ama dareensan inay dunyadii iyo dadkii markaa ay mas-uul ka ahaayeen ay ku furaan dagaal kale oo aynan dhiilo ka jirin. Taariikhda markaa waxaa la isku dayay in la marin habaabiyo, waxaa la isku dayay sancadaale, gaar ahaan dadka Ingiriiska waxay isku dayeen inay qoraan buugaag badan oo buugaagtaas ay ku tilmaamaan kuwa ka soo horjeeday ama been ka sheegaya halgankii ku qotomay Soomaalinimada iyo Islaamnimada, diidanaana in keena la gasho ama la xakameeyo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada keena diidka ahayd ee Soomaaliyeed waxay mar walba iyaguna dareensanaayeen inuu maalin uu soo bixi doono geesi la mid ah geesiyadii aan ka soo sheekeynay ee aanu ka soo bilownay ilaa saldanadii Cumar Weli Asmaac ilaa Ifaad ilaa Adal aan ka soo sheekeynay, geesiyadii Axmed Gurey lahaa, Amiir Nuur Yuusuf Ibnu Mujaahid lahaa, Amiir Maxamed lahaa, Sheekh Abaadir lahaa, Sheekh Cali lahaa, iyo kuwo badan oo aan soo wadno ayay mar walba filayeen inay taariikhdaasi mid la mid ah uu maalin u soo bixi doono, kaasoo isku dayi doono inuu isu keeno bulshada Soomaaliyeed. Sabanka ayada ah waxaa la oran jiray uu Sayidka dhashay gobaysane. Gobaysane waxaa lagu bixiyey dadkii sabanka dhashay. Dad iyo duunyaba way tanaadeen, way tarmeen, waxayna noqdeen dad loo aayo. Taariikhdu markay ahayd 1856 ayuu dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, wuxuuna ku dhashay meesha loo yaqaano Sacmadeeqo oo u dhow 7 mayl u jirto magaalada loo yaqaana Buuhoodle. Deegaanadaasi la isku yiraahdo Nugaal iyo Hawd waxaa ka soo dhashay ama ka soo ifbaxay geesiyaal badan oo Soomaaliyeed, laakiin in badan oo naga mid ah diidan inay geesiyaashaasi ay u qiraan dadkay ahaayeen. Dad badan oo naga mid ah waxaa laga dhaadhiciyey dadkaasi halganka ay ku suntan yihiin ama ay daraawiish ku xoojinayeen inay ahaayeen dad beel ah ama beel u dagaalamayay. Waa marka la doonayo in la hinqiyo ama laga qaado halgankaasi qiimaha iyo qarada uu inoo lahaa. Sanadka ayada ah mar haddaynu nidhi dadkii dhashay iyo duunyadiiba way tanaadeen, waxayna noqdeen kuwo loo aayo oo ka soo dhex baxa marxalada adag oo sida mawjadaha badda, marxalada sida mawjadaha badda hadba isu sulsuminaya ama hadba isu weelmarinaya. Waxaa kaloo aad ka dheregsan tihiin taariikhda Sayidka, laakiin innaga waxaa inaga iftiimina mas-uuliyadna inaga saaran tahay inaan bulshada tusno qiimaha halganka uu lahaa, qiimaha halganka uu lahaa inaynu aragno. Qofku taariikhda waxa leeyahay, qofku wuu diidi karaa, wuuna ogolaan karaa, laakiin qasab ma aha, qasab ma aha qofka inuu ku andacoodo mabda' oo dad aaminsan yihiin inuu ku andacoodo ama uu ku doodo wuu khaldanaa. Waxaad ogaataan waxa loo yaqaana qadiyadu. Qadiyadu ma dhimato. Qadiyada waxa la yidhaahdo wax dhinta ma aha. Qadiyadu way muusowdaa. Qadiyadu way muusowdaa. Muusowgu waxa weeyaan waa shay ku xubsiibta. Haddaad maqasheen masbaa xubsiibtay, qadiyadu way xubsiibataa. Hadday xubsiibatana waxay ku muusowdaa oo ku milantaa qalbiyada wadaniyiinta dhabta ah, kuwaasa xafida. Qadiyadu marka waa wax nool oo maalinba jiilba jiil u gudbiya. Jiil kasto da'samayaal, dad da'samayaal ah oo wanaagsan oo lagu baraaray oo loo heesay oo lagu farxay ayay leeyihiin. Da' kasta oo kale waxaa ku jirta looxara ah oo dibildaabyada iyo xumaanta iyo walaahowga bulshada ka shaqeeya. Marka qadiyadu waxay mar walba ku muusowdaa oy la nooshahay qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee aaminsan waxaan inay tahay wax dhab ah. Maanta marka qaybaha aanu doonayna inaan idin soo xorno waxaa qayb ka ah awooddii loo adeegsaday burburintii ummaddaasi Soomaaliyeed ee u hangal taagtay ama u taagnayd inay iska dhiciyaan
سدح ذا سان عدالة إنجليز يا فرنسيس يا تلياني إيو هو بنتي أي وتن سوماليغو مرنا أمه وسن أركين إنه واحد أود بدن أما واحد واحد كقادي كريا وده ماذا يكون حيرنا سدح عبشة يا كينياتيكا مرنا أمه سن أركين صوبته نيكو سوماليغا خب كيسا أيا مرور بوحه وها إنه سكلوينا حتى كان عد واحد وقتهين تتك عدان كا ويلك أي وحكو عبان إلا جبين شري قبك سوماليغا إلهي ويل كان نيكا عدو وحكو عبو إلا وحويان سان عدالة صوبته اللي قبحي تطبقا له هستي نيكا عد نيكا سوماليغا وحوية سقف بكا كل كو بيلا سيو ويلك بيال وسيو ويلك ولا جبين شري أما ولا آسي شري أما ولا سكح على جلو سيدي أيغا اللوغا حالو سيدي أيغا وشيغا وطابتو عيد يا ما عمود لوغو حالو أيا لوغو حال جري خبك نوع عاصو سومالي قولها ما هذا مالا نين مدو أمرك دقال لدي مركا لوغو قادي دراويشي أيا نو برنامج كي نغرنا إنا مانتي دي يري افتي منو لكن دقال كستو قيب أساقو آو حان كاك بوغد دونتان أما أد كهلي دونتان قيبا حد دنبي أي نو كهلي دونو أد كهلي دونتان برنامج كي لو يغانا عدو كوال كدب ان ولاليال waxaan doonayaa inaan soo horo en Darawish taariikhdeeda saa horo u sheegay mid laga gayoonayo maaha mid aynu caawa iyo saacad ku soo koobi karnaa maaha laakiin waxa wanaagsan ama waxa aad ku faani karto ay aad qeyrka kaga adkaan kareyso way ina marro soo inta soo horigno tusaale yar in kasto su'aalaha dib u dhigan doono 10kii sano ee ugu horeeyay Darawisheed qaabka ay u dagaalantay heerka ay gaadhay sida ay wax u dagaalamayeen sida ay cadawga ay har iyo habeenba ay u mirayeen ayaynu insha Allah ayaynu isu tabi doona dabadeedna waxaan u geli doonaa qaybti kale ee barnaamijkeena haduu Ilaahay yiraahdo sawada kubriga daba urdeedene وقاجهو ديريت مركان ديريو نعاية وقاجهو ديريت مركان دولن صوحوه وقاد أولادي ضراني قدارن تاني مركان ديرتي وطاد وشيو ضعيق بوغتاني kasi waxa weeyaan gabaygii la baxay dardaaran oo haddad gabaygaasi run ahaantii si mugla u dhageysato iyo gabayadii kale ee sidii baldayay oo kale iyo gabaye badan oo wasiidka ka tagay yani waxaad fahmi kareysa sabalkaasi xaaladda jirtay iyo xaaladda maanta jirtay inay isku mid tahay waxa kale oo fahmi kareysa cadawga sidoo ahaa iyo muunada uu lahaa iyo qaabka uu u doonayay inuu bulshada Soomaali ula dhaqmo intaa kadib sida hore u sheegnay ummada Soomaaliyeed ee keenadiidka ahayd ee hoggaan diidka gaalada xilliga ahayd waxay diyaar u noqdeen inay u holliyaan ama ay galaan jihad aanan la garanayn xilliga uu dhamaan doono sayidka oo aan saahro soo sheegney dhalashadiisi iyo hanaqaadkiisi qofka u baahan wuxuu keen karaa Google ka meel walba uu keen karaa laakiin inaga waxa weeyaan maanta inta yar ee xasuusinta hore ee hordhacaasi ayaan doonaynaa iyo qaabki wax u dhacay inaan idan korkeenno kasoo noqoshada sayidka isaga iyo raggii dariiqadiisa ahaa ee dibadda ku maqnaa markay barbara kasoo degeen waa la socotaan oo waa warlaqa waxay samale in dowladda Ingiriiska ay canshuur weydiisay dabadeedna uu aad u la yaabay waa isaga ninkii Ingiriiska ku yiri waa inaad adigu canshuur ka intaada waddanka ay ku soo duulay oo aan u dhalan waxaa kaloo taariikhdu xuseysaa ninkii afciliyaha ahaa ama turjubaankii inuu sheegay ninkan nin waalan yahay la iska daayo dabadeedna halka magaca Maad Mulla ama wadaadkii waalnaa halka ay kasoo tisqaaday iyo qaar halkaasi ayay leeyihiin iyo buwaagti laga qoray kadib sayidka markuu arrinta arkay wakii ummadiisii la hadlay una sheegay in aysan xaaladani ahayn xaalad fudud ina dhali doonto mid loo calwaayo taariikhda markii halka marayso geesilama gaagixiye 1900 markay ahayd Ingiriis wuxuu go'aansaday ama uu maqlay dhila ah in Hawt
iyo nugaal laga soo abaabulayo ciidamo ka hortegi doono duulaanka uu ingiriiska soo lallabay. Ingiriisku waxa uu mar walba uu fahansanaa ama uu dareensanaa ama uu darsay dadka Soomaaliyeed qabkooga iyo inay mar un isku dayi karaan inay iska qaadi karaan waxa loo yaqaano reeriyada qoyan ee uu gumaystuhu ku xajinayo. Dareen badan baa marka jiray, basaasiin badan oo u shaqaynaysay baa jiray. Marka dhiiladaas way soo gaadhay in sayidku uu bilaabay inuu ciidan aruuriyo ka hortago duulaanadani lasoo wado iyo xakamayntani bulshada lagu wado. Dagaalada marka sida caadiga ah laska hortagay, annagoo soo koobkoobayno, soo horay idan kaga ballanqaadnay barnaamijka qaybta dambe ee cadow kobaadna aad kaga bogan doontaan. Dagaalada lasaga hor yimid waxaa lagu qiyaasi inay ahaayeen uu fooda la istaray 14 dagaal. 14-ka dagaal 10 sane ugu horreeyey waxaa gacan sarreeyey oo wadeeca iyo widba loo diiday oo xoogga iyo awoodda iyo qiimaha ay lahaayeen ku dagaalamayay daraawiish. Waxaan soo qaadanaynaa marka kuwii ugu dhiigbax iyo dhimasho badnaa iyo kuwii ugu jabka badnaa ee loo geystay gumaystihii markaasi dagaalamayay. Waxaan soo qaadanaynaa 1, dagaalkii la oran jiray Afbakayle. Afbakayle wuxuu dhacay 3-dii bishii 5-aad 1900. Afbakayle iyo dagaalada kale oo dhan, mid kasta saraakiishii hogaaminaysay awooday lahaayeen iyo aqoontay u lahaayeen hagista ciidamada iyo layliga ay qabeen dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Mid kasta waxaanu soo helnay raggii hagayay dagaaladaasi sida kuwa hadda soo socda ka hadli doona. Mid kasta waxaan soo helnay jaamacadduu ka baxay, wixii la baray, waddamadii uu ka soo dagaalamay sida koonfurta, yacni sida Asia oo kale, Afrika, meelo badan dadkii kasoo dagaalamay kulli waanu haynaa. Marka mid mid baan mar uga sheekayn doonaa, laakiin maanta waan guud maraynaa hadduu la yiraahdo. Dagaalada marka aynu doonaynaa ka hadan waxaa ka mid ah 1, Afbakayle oo dhacay 3-dii bishii 5-aad 1900. Guushana waxay ku raacday halgamayaashii Soomaaliyeed ee geedhamayay ee daraawiishe. Dagaalkii ku xigay ee asna dagaaladii waaweynaa ka mid ah waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano Fardidin. Fardidinna wuxuu dhacay 16-kii bishii 7-aad 1900. Isna waa dagaal ay guushu ku raaceen daraawiishtii iyo hogaamiyahoodii. Dagaalka 3-aad ee asna aan waxba la isula reeban wuxuu ahaa dagaalka loo bixiyey Beerdhiga. Sida aad ka dareemaysaan magaca Beerdhigana waad dareemi kartaa halkaa waxaa ka dhacay. Isagana wuxuu dhacay 10-kii bishii 8-aad 1902. Dagaalka 4-aad ee asna aana waxba la isula reeban ee wadeeca iyo widba la isu diiday ee jal iyo joogba la waayayna waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano Dartoole ee isagana dhacay 1800 ee isagana dhacay raalli ahaada 18-kii bishii 4-aad 1903. Dagaalka ku xigay waxaa la oran jiray Jidbaale. Jidbaalena wuxuu dhacay isagoona 10-kii bishii 1-aad 1904. Waxaa ku sii xigay dagaalkii loo yaqaanay Ruuga oo arki aad dareemi karaysid ama dhasan karayso haddaad garanayso erebixinta ama yacni magaca adeegsiga, yacni dagaaladani magaca xataa ay la baxeen ayaa magacyo cajaayib ah. Ruuga wuxuu dhacay 9-kii bishii 10-aad 1913. Dagaalka marka ugu dambeeyey ee jabkii ugu weynaa oo ka dhacayna wuxuu ahaa dagaalkii loo bixiyey dagaalkii dayuuradaha ee ahaa kii khalcaddii daraawisheed iyo saldhiggii iyo bu'dii lagu weeraray. Intaasoo dagaal haddaan kasoo sheekeynay ee 8-da ah oo qayb ka ah 14-dagaal oo dhacay, 14-dagaal oo dhacay oo hoggaanka inta badan ay yacni guusha iyo gobonnimo ku dirarka ay bulshada daraawisheed iyo ummaddii Soomaaliyeed ay lahayd ayaan marka dambe mid mid u sheegi doonaa. Dagaalkani marka sida uu u dhacayo iyo sida aan u haysano waa kala labo. Haddaad aragto qoraalada ay ka qoreen gumaystuhu uu ka qoray, mararka qaar gumaystaha isaga oo diidan libinku geeraarkaaga ama libintaada diidan ayuu mararka qaar waxaa afkiisa afka ka xada ama ka soo dhaca inuu mararka qaar runta sheego. Dagaaladaasi raggii hogaaminayay oo intooda badan lagu dhameeyey dagaaladaasi, oo aad ka ogtihiin ninkii la oran jiray Richard Coffin oo kale, Coffin waxaad ogtihiin dilkiisii inuu istaraatiijiyada Ingiriiska bedelay. Coffin dilkiisii baarlamaanka Ingiriiska 7 cisho ayay doodi ka socotay. Waa ogtihiin Coffin walaashii intay halkan ka tagtay inay doonatay
si ay raqda walaalkeed u soo qaadato. Waad ogtihiin walaashii Kofil waxay ka mid tahay shantii dumarka ahayd ee uu sayidka u gabayada u tiriyey. barnaamijyada baan kaga sheekayn doonaa. raggaasi marka uu Kofil ka mid yahay oo ahaa ragga lagu aaminay calanka dowladda Ingiriiska ee la oran jiray waa mid aan gobolku ka dhicin, ragga Soomaaliyeed ee dabxay ee runta u sheegay ee inta madax kaga joogsaday ku dool geeraaray ayaanu liqi kari laanahay geesinimadooda, oo aanu u hiilin kari laanahay, oo aan ku faani kari laanahay. ilaa waa laisku faanaa qofkaaga wanaagsan ee libidda kuu soo hooyay, waad ku faani kartaa. inanka dhallinyarada ee maanta UK ku nool ee teenage-ka ah ama da' ka sii yarba hadduu maanta isku dheereeyey nin British ah wuxuu oran karaya war anigu waxaan ahay qarni ka hor ninkii camuudda ku cunsiiyey adoo dabaabada wata oo diyaarado wata oo wata huban iyo inuu gumeed oo dhan ninkii afka ciidda kuu daray baan ahay. wuu ku dhaadan karaa, wuxuu oran karaa ninkaasaan ahay, ninka Ingiriiska dib buu uga joogsanayaa. qofkaa tahay buu garanayaa. Talyaaniga ayaad sidaa ku oran kartaa, Faransiis ayaad sidaa ku oran kartaa. laakiin in badan oo inaga mid ah madaxay carrada ka ceshanayaan. libintaasi ayay doonayaan inay meel kale u riixaan oo reereeyaan oo deegaan ka dhigaan. waa libin qof kasta oo Soomaali ah iyo gabadh iyo wiil uu ku faani karayo. dagaaladaasi marka meeshaa ka dhacay markii ay Ingiriis uu istusaaliyey inuuna waxba ka qaadi karin Soomaalidan soo majeestayaasha ah ee hidda raacay awowiyaashood, wuxuu soo lalabay dagaalkii ugu weynaa ee Talaax lagu qaado oo ahayd qalcaddii Daraawiisheed halkii ay ugxanta iyo saldanadii ay fadhiday. dagaalkaasi markaa isaguna sida uu dhacay iyo wixii ka qayb qaatay ayaan idiin soo tabinaynaa gordhow haduu Ilaah yiraahdo. waxaasi waa diyaaradihii iyo maraakiibtii lala dhacayay bulshadii Soomaaliyeed ee keena diidka ahayd ee u dagaalamaysay dalka iyo diinta iyo dadkooga u dagaalamayay. haddaba Ingiriis markuu ogaaday inuusan hollin karaynin awoodda Soomaaliyeed iyo bulshadaasi taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo hiddahooga ku hilbadirirayo, ayuu wuxuu isaga habarwacday caalamka meel kasta oo uu islahaa saraakiil taqaana qariiradaha dagaalka iyo qaabka loo dhigo, iyo kuwa yaqaano dhexgalka bulshada, iyo kuwa yaqaano sida loo furfuro qabaa'ilada iyo beelaha Soomaaliyeed, ayuu isugu horwacday. waxaa kaloo uu yeeray guutooyinkii yaalay koonfurta ee Aasiya sida Indiya iyo Pakistan kuwii yaalay, iyo kuwii Yemen deganaa, iyo kuwii koonfurta Amerika iyo Maraykanka deganaa. waxaa kaloo uu yeedhay dhammaan hubantii iyo inuu gumeydkii uu markaa u gumaysanayay ee ciidanka uu ahaa. haddaba intaanan u gelin taasi, dowladda Ingiriiska haddii ay markaa xilliga ayada ah waanwaan fara badan oo waxaa jiray la dhexwaday waanwaantaasi waxaa qayb ka ahaa iyadana dowladda Talyaaniga oo fashista ahayd oo bulshada Soomaaliyeed iyaguna sidaasoo kale dhibaato iyo dibindaabyo ku hayay. laakiin taariikhda sayidka way caddahay intii heshiisba inuu ka diiday xataa in loo ofargareeyey ama loo ballanqaaday in la siiyo yacni khasnado ama waxaa la yidhaahdaa in la siiyo hadiyado qaali ah oo ka dhigan diamond iyo dahab oo laga soo dhacay kuwii koonfurta Afrika, Afrikada koonfureed sida koonfur Afrika oo kale, iyo Hindiya dahabkii laga soo dhacay adduunye in la siiyo oo uu joojiyo kacaamaynta iyo inuu dadka ku diro gumaysiga inuu joojiyo. waana ka diiday meel kasteenu ku qoran tahay gabayadiisaadna ka dheexan karaysaan ereyadaasi qaabka wax u diiday inuu yiri dhulkaanaas kale iyo halhayska uu ka tegay. intaa kadib waxaa maalintaa Talaax, dagaalkii Talaax oo ahaa 10-kii bishii koowaad 1920-kii, 21-gu ayuu dagaalka soo socday oo la ismirayey oo aana lasu aabiyeelaynin, oo habeen iyo maalin laysweerarayey, oo wadaacaya widba laysu diiday,
oo gaadaha iyo warmoolayda iyo hoteleyda iyo dhabarjabinta iyo nimanka maxalliyaadaha fardaha shaaximin wata habeen iyo maalin sidaa lasu waday gaala iyo cawaankeedana loo diiday inay si saleel ah hurdo ugu ladaan cammuudda ama dhulka soomaaliyeed. Dagaalka marka maalintaa dhacay ee 10-kii bishii 1-aad ahaa waxaa ka qayb galay amuurahan 1-9 markab oo dagaal oo dagaaladii markaa dowladdii gumaystay yacni dagaaladii markaa dowladdii gumaystuhu uu watay 6 markab raalli ahaada 6 markab oo ka mid ahaa 1-kii dagaalada waaweyn lagu galay ayaa horta qayb ahaa oo safta la safay dagaalo maraakiibtaasi oo loogu tala galay haga lana hagayay in meel kasta oo lagu tuhmayo oo la calaamadeeyey oo qof soomaaliyeed oo halganka daraawiisheed aaminsan uu ku noolaa ayaa lala dhacayay looma aaba yeelaynin. Marka maraakiibtaas badday yaalleen halkaasa laga soo tuurayay meel kasta oo la calaamadeeyey si hor u sheegay basaasiin soomaaliya ayaa u shaqaynaysay oo calaamadeynaysay qasriyada saldanadu degan yihiin, calaamadeynaysay guutooyinka halkay fadhiyaan, calaamadeynaysay meesha xoolaha lagu qalanayo, calaamadeynaysay halka abaabulka ka socdo. Meel kasta ayay maraakiibtaasi garaacayeen. Waa 6 markab oo markaasi u dhignaa maraakiibtii dunida dagaalada waaweyn adduunka ka qayb galay. 12 diyaaradood oo iyagana kasoo qayb galay dagaalkii 1-aad ee adduunka oo markaasi ahaa kuwo yacni casriyeysan una dhigmaya B-52-da Mareykanka maanta uu ku faano ayaa iyagana ka qayb galay. 12 diyaaradood waxay dul socdeen oo dul hehaabayeen oo habeen iyo dharaarba dul socdeen dhulkaasi soomaaliyeed ee ay deegaanada daraawisheed iyo Nugaal iyo Hawd iyo buuraha waaweyn ee Calmadow iyo Goolis ilaa iyo dee maxalliyaada dhulkaasoo dhanba. Waa 12 diyaaradood. Maxaad u malayn kartaa dad aanan diyaarada haysan, dad aan lidka diyaaradaha haysan, dad wax iska caabin aan haysan oo waxay haystaan qori lixla ah ama waxyaabaha yacni darandoori u dhacaan haysan ee waran iyo hooto iyo ku dagaalamaya fallaad iyo fardo. 12 diyaaradood oo daqiiqada u dagaalamaya oo noqonaya soo qaadanayo yacni shidaalkoogii iyo gantaaladoodii. Maxaad u malayn karaysaa waxa meeshaas ka dhacay ama qaabkii wax u dhaceen? Gabayada sayidka ayaad qaybo ka mida ka heli karaysaan haddaad xasuustaada dib u celisana. Halaaga meeshaa ka dhacay iyo hoogga meeshaa ka dhacay way kuu muuqan. Haddaad maskaxdaada dib intu u celiso aad dul tagto wixii meeshaa ka taagnaa. Waxaa lasoo diyaarshay oo dagaalka ka qayb galay 3 batalan oo ciidankii la oran jiray King African Rifles la oran jiray. Waa 3 batalan oo nimankii la oran jiray King African Rifles waxay ahaayeen niman laga keenay Nigeria iyo Ghana iyo South Africa, Zambia iyo Zimbabwe iyo Kenya. Yacni intii uu Ingiriis gumaystay oo madow ahayd ayay ka koobnaayeen. Nimankaas oo 3 batalan ah ayaa waxaa lagu yiri qof allaalo qofkaan aragtaan hooyo isjaqsanaysa, aabo waayeel ah, ilmo sabi ah, xoolo dila oo dhaca oo booba oo muruduuga oo kufsada, amar noocaasaa lasoo siiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkaasi dagaalka ka qayb qaatay maalinta ayada ah iyo maalmaha madoobaa 2 batalan oo iyagana hindi ah kana mid ahaa dadka loo yaqaano siiqa. Qiyaastoodu waxay ahayd 1600 oo nin oo hindi ah oo India, laakiin nimankaan siiqa ah iyagana waxaa la amray inaynan qorigooda iyo beynaadda ay wataan iyo waxa ay sameynayaan aysan qofna ka badbaadin ayaa lasoo amray. Waxaa kaloo la socday 1 batalan oo fardooley ah oo iyagana hindi khaas ah oo ka kooban 800 oo nin. Bal u fiirso gumaystaha cadaawadda uu sameynayo, gumaystuhu cadaawadda uu sameynayo marka uu 3 batalan oo Afrikaan ah oo dad madow ah oo 2400 oo nin oo agabkoodii iyo hubkoogii iyo saanadoodu u dhammaystiran tahay uu yidhi meeshaad gashaan yaanan cidna ku nagaanin. 1600 oo siiq ah oo iyagana gooni ah, waayo waxa weeyaan isirka yacni qofkan loo dirayo qof la isira oo la midab ah oo la dad ama aha. Marka ma jir damqayo, ma manaxayo,
wuxuu ugu talagalay marka hawd iyo nugaal in qof dambe oo unuun dambe oo soomaaliyeed inuusan kasoo mur oran, waayo wuxuu ahaa xididsiib. Waxaa la xididsiibayay halgannadii soo socday ilaa wuxuu ahaa halgankii daraawiisheed, halgan loo yaqaano halgamada qoroysku dhiibka. Halgannada soomaaliya waxay ahaayen kuwa qoroysku dhiib ah. Halgankaasi marka in la xididsiibo oo la waayo qof dambe oo soomaaliya oo ku taama ama ku fakara inuu halgan dambe galo ama afkiisa laga maqlo halgan, ayaa loogu talagalay. Sababtoo ah cadaawadda intaa la-eg waddan adduunka loo adeegsaday ma jiro oon soomaali ahayn. Kasii soco hal batalan oo fardooley ah oo iyagana hindi khaas ah oo ka koobnaa 800 ayaa lagu yiri fardihiina jirsiya je-aha fardaha ilmaha iyo hooyooyinka iyo maatada qacaysa jirsiya cidna yeesa ka soo binin qoobka fardaha ay wateenna waxaa ku xiran biro inaad aragteen mooyaane. Wadamada reer galbeedka fardaha la adeegsado kuwa dagaalka lagu galo iyo kuwanba hoosta waxaa looga xiraa biro. Biraha waxaa loogu talagalay marka laga yimaado biraha shaaximan ee dusha sare, biraha sare ee silsiladaha, marka laga yimaado qoobabka fardaha waxaa lagu xiraa biro. Birahaasi laba arrimood, marna waxaa la yidhaahdaa faraska cididiisa ayay ka ilaalisaa inay cidida soo baxdo, marna waxaa loogu talagalay inuu ku dagaalamo farasku qudhiisa wuu dagaalamaa marka uu barto waxa loo yaqaano yani dagaalka markuu farasku galo uu dananaa. Dananka farduhu marka ay markaa arkaan dagaalada wayse sii daayaan. Marka faraskaasi ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo masaakiinta iyo dadka tabarta daran haddii lala waayo xabadii ama warankii lala waayo faraskaasaa jiiraya. 800 oo fardooleyda ee tababaranay hindida ah ee manxayaasha iyagana waxaa lagu sidhex sii daayay dadkii. 2000 oo askari oo isugu jiro waxa loo yaqaana leefi iyo ilaalo ayaa iyagana lasoo diray oo 2000 ah oo socda oo siqaya oo god kasta iyo buur kasta iyo ceel kasta iyo geed kasta meeshuu yahayba tegaya oo sida iyo sida iyo sida dhinac walba u socdo. 1000 nin oo rakuubley ah, dadkii nimankii loo jiray camel corpska ama rakuubley. Rakuubku wuxuu ahaa awrka, dadka awrta ciidamada awrta loo leeliyay inay ku safraan ama ku dagaalamaan. 1000 nin oo rakuubley ah, awrku waxa weeyaan wad garan kartaano wuxuu marayaa cimilo kasto. Nugaal marka ay biyo la-aanta jirto dhulka nugaaleed, marka roob la-aanta ay tahay waxa weeye waa dhul engegan oo omaska iyo haraadka loogu waasho. Waa dhul oo mararka qaarkood nacamtiye ay adag tahay qofka inuu ka badbaado hadduusan haysanin biyo ku filan ama jal ama cunto ku filan. Marka rakuubka ama awrta iyagu waxay awoodaan inay maraan marka meel kasto. Marka fardihii markii laga yimid oo farduhu ilaa meel ilaa xad bay leeyihiin loogu talagalay, awrtiina waxay gelayaan ilaa iyo gudihii oo buurihii bay ka dhacayaanoo hawdkii bay dhex marayaanoo nugaashii bay kasii tallaabayaan. Iyagana waxa weeyaan 1000 nin ayaa lagu yiri iyaysan ciidda ka soo bixin meeshaas. Waxaa intaasi dheer oo cadaawaddaasi lagu sii laray oo aan caalamka ka dhicin, 200 qiyaasi ilaa 400 oo dadka kuwa miinada daadiya ah, bal u fiirso miinada kuwa dhiga marka la galo ciidanka la galo ee dagaalku dhaco ee laisleeyahay jihadaasa loo cararayaa ama jihada furan ee ay degeysayaashu meesha ay furtaan in la dhigo miinooyin, miinaasaa loo daadiyey magaalo iyo miyiba miinooyin baa la gashay. Miinada marka haddaad diyaaraddii ka badbaado, gantaalkii markabka ka badbaado, rakuubleyda aad ka badbaado, fardooleyda aad ka badbaado, inuu gumeedoodan aad ka badbaado, miinadaasaad ka badbaadeen. Waayo daraawiish farday wateen, fardahaasi marka qoobabkooda waxay soo saarayeen miinadii la aasay, markaasaa rax la wada oranaya intaasoo 1000 intaasoo 100 ayaa mar isla go-aysay. Waxaa kaloo iyagana la hubeeyey ciidamo soomaaliyeed oo ka tirsanaa qabaa'iladii markaasi taageersanaa dowladdii Ingiriiska. Ciidamadaasi soomaaliyeed ee dagaalka ku jiray waxaa loogu talagalay oo iyagana loo diyaarshay firxadka iyo maxaa la yidhaahdaa maalintaa wixii ka soo baxa meeshaasi, iyo ciddii markaa meel soo dalooshata, iyo ciddii kasoo badbaada ee ama ceel meel ceel oo biyo uu ku ogaayo ceel oo naftu keento ama balliyadii biyo qabitimeenka lahaa kusoo carara
ama magaalooyinka dadkii kale soomaali ku noolaa ku soo hoyda inay iskaba raaciyaan ayaa ciidamadaas iyagana soomaalida ee la tababaray qabaaladii markaa ingiriiska socda loo tababaray iyagana loogu talagalay inay maalintaasi qayb ka noqdaan dagaalka. Waxaa kaloo intaa dheer waxaa la shaqaaleeyey boqolaal soomaaliyeed oo basaasiin ah oo la siiyey qoraallo xardhan oo la far waaweyn lagu qoray. Qoruhu wuxuu leeyahay dadkani waxaa la siiyey qoraallo waaweyn oo far dheer lagu qoray oo ah in ay geedkii la galaba ay sheegi karaan ay odhan karaan daraawiish baa halkan ku jirta, daraawiish baa xalay halkan maray, darwiish baa meeshan kusoo hoyday, qof allaal meeshu kusoo hoydayna waa la dabxayay, cid allaal meeshu biyaha ka caba waa la dilayay, ciddii markaa nabadgeliso waa la tooganayay, cid loo aabba yeelayay ma jirin. Magacaas wax sheegta ee daraawiisheed ee maalin ag istaagay ee maalin su-aal wax ka yidhi ee maalin afkiisa laga maqlay wax qoortan laga goynayay. Ilma looma eegeen, hooyo looma eegeen, aabba looma eegeen. Nimankaasi soomaaliyeed qariradaasa marka loo dhigay ay raacaan oo fallaad lahayd oo hab maamuuseed cadowga uu dejiyey iyo qabad waxaa loo yaqaano shirqoollo uu dhigay iyo bahaladan qabati maxaa la yidhahdaa loo dhiga waraabayaasha loo dhigay oo la raaciyey ayay isticmaalayeen. Intaa waxaa sii dheer dhinaca bari ee dagaalku ka socday iyagana waxaa laga soo dumay oo laga soo diyaariyey ciidamo boqoradii markaa halkaa ka jiray ciidamo ay lahaayeen oo la diyaariyey oo loogula talagalay wixii firxad ah ee iyagana xaggooga usoo firxada ilaa maalinta maanta ah way adagtahay in la baxsado inay iyagana ay ka hortagaan. Intaa waxaa sii dheer dhinaca koonfureed bari haddaan ka hadalnay, bartamihii ka hadalnay, xaggii waqooyi ka hadalnay, bad iyo berriba haddii dagaal ka socdo dhinacii koonfureed maxaa iyadana harsan. Dhinacii koonfureed koonfurta Soomaaliya yacni ahayd iyadana waxaa laga soo lalabay oo laga soo diyaariyey ciidamadii talyaaniga oo markaasi isna diyaariyey oo galaadayna eeg Faransiiska iyo Talyaaniga Ingiriiska dhulkeenna kala qaybsadeen innagoo baraadla oo dheelalowsan oo waxbana laga weydiin ayay dhulkeenna qaybsadeen. Laakiin caalamku ma dhici jirin laba dowladood meel ay haystaan inay u ogolaato dowlad kale inay halka dagaal laga qaado. Laakiin maalintaasi gaalo san cadaale wuxuu isku raacay in dhul kasto la adeegsado. Talyaaniga marka wuxuu u ogolaaday Ingiriiska iyo oo daraawiish dheryanaya iyo ciddii la socotayba inay usoo tallaabaan maxamiyaddii dhulku isaga markaa uu maamulayay. Ciidanna wuu soo dhigay, ciidankii Talyaanigana wuu safan yahay, wuxuuna u ogolaaday ciddii markaa soo gashana in laga soo dabagalo. Intaa waxaa isii dheer fariinka muqadna faamule meesha waxaa ka dhacay wax xariiq lagu soo koobi karo ama wax malahaaga iyo aragtidaada ay yacni soo koobi karaysa ma aha. 5,000 oo nin oo xabashi ah ayaa dhinacii dhulkeenii la haystay ee reserve area iyo Ugaadeen iyo Soomaali Galbeed 5,000 oo xabashi ah lasoo safayagana. Maalintaasi waxa weeyaan waxa meeshaasi ka socda marka 5,000 oo xabasida ah iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Siikh iyo Afrikaan iyo balaayo dhan marka sidaa ay meeshaa u joogaan maxaa la filan karaa? Marka maxaa la filan karaa? Filashadu waa ligan, yacni waa wax ligan ah, yacni guul iyo geeri bay oran jireen Soomaalida hore, guul iyo geeri. Ninka geesiga ee Soomaaliga ah marka uu yaado maanta waa guul iyo geerina waa la wada le-an jiray. Ninka geesiga ah ee dagaalama markuu halyeegiisa ama hormuudkiisa uu yidhaahdo maanta waa guul iyo geeri, nin dhaqaaqaya ma jirin. Shaarbaha ayaa geedaha lagu xiran jiray, ruugga ayaa la aasan jiray. Ilaa dagaalada aan ka hadlaynay dagaal waxaa jira leeda ruugga. Ruuggu waxa weeyaan jilibka aaso taangi hadduu ku marayo, abeesa haddii ku cunayso, siiq hadduu kugu soo socdo, xabashi hadduu kugu soo socdo, ha dhaqaaqin weeyaan. Maalintaa marka ruugga la aasanayay. Intaa kadib cir iyo dhul iyo bad marka sidaa ay dagaalku uga socdo oo sayruuqa
iyo halganka iyo fardaha iyo dananka iyo xinjiraha daadanaya halka ay ka socdaan. Dad Soomaaliyeed oo waxaa jiray arrintaasi ku faraxsanaa. Dad Soomaaliyeed oo arrintaa ku faraxsanaa baa jiray. Sabab waliba waxaa layidhi dadkii. Dadkaasi Soomaaliyeeda maalintaa ku faraxsanaa gumaadka sidaa ummadda Soomaaliyeed lagu geysanayo waa godob ayay xambaarteen. Dadkaasi Soomaaliyeed ee maalintaa daawanayay hooyada iyo caruurta iyo dhallaanka sidaa loo xasuuqayo godob ayay xambaarteen. Waana midaan waana godob aanan ka dhaadhicaynin oo aanan ka yacni garowshiyo lahayn. Ninka marka awowgii ninka awowgii maalintaa uu dagaalkaasi sidaa u dagaalamayay ee uu intaasoo qof oo caddaan iyo madow iyo casaan lahaa la dagaalamayay ee xoolo iyo xoog wuxuu lahaa geliyey ee hanadadiisi ku waayey ee ilma adeeradii ku waayey ee hablihiisi ku waayey iyo ninka markaa u basaasayay gaalka la socday u basaasayay ayaa Soomaalinimo wada sheeganaya. Ninka Soomaaliga ah waxaa loo baahan yahay inuu hufo. Marka ninka maalintaasi sidaasi yacni u aaminsanaa ee dagaalkaasi dhacayay ee ku yacni geed ku dul geeraarayay ee ku dul muusanaabayay ee ku dul maxaa la yiraahdaa waxa loo yaqaano ku diganayay iyo ninka halkanka ku jiray ayaa Soomaalinimo loo simay. Marka godobtaasi meeshaa ka dhacday waa godob furan una baahan in laga garaabo. Daraawiish waxaanu ognahay dadkii meeshaa ku leexday ama dagaalka 12 sano socday 500,000 oo qof ayaa la qiyaasaa. Inta ka badan ee gaajadu dishay ee daranyadu dishay ee waraabuhu cunay ee dhiigbaxa u dhintay iska daawarkeeda, laakiin dadka la xasuuqay 500,000 oo qof weeyaan 500,000 oo qof qarni iyo barh ku dhufo. Tarankoodu inteebu ahaan lahaa maanta waxaan kaloon ognahay arrinta markay halkaa marayso daraawiish waxay goosatay awooddeeda inay isugu geyso nugaal, dabadeedna ay jeexdo oo ay ilaa waxa weeyaan arrin markay halkaa marayso oo raggaagii sidaa loo dabxay oo maatidaada sidaa loo laayay oo waayahaaga iyo waqtigaaga uu sidaa noqday waa inaad raadiso isbadbaadin wax la yidhaahdo si saldanadii daraawiisheed ay isu badbaadiso. Waxaa la yidhi halkee baynu ka baxnaa xoog iyo xeelad wixii ay daraawiisheed markay isu geysay waxaa afka la soo aadiyay dhulkan la haysta ee Ugaadeeni ama Soomaali Galbeed. Intaa kadib waxaynu wax yar ku yara nasanaynaa geeraarkan. Waqaa markii aan dad jiri dahageelisane waqaa bushiina rateen dubiyo wayere waqaula deeriseen sidee dul walaala markaan duulo wataad dhammaan igaad digaysane wataad dariiqyada tusiinu dibnaan jire duurtaan digniintiyo ergada idiin ka dayn waayey wataad damiin igu dirteen dawriso falane digriiga iyo eraanka waata ka duurugtee wataad iru dawrad yahay dad ku beexisane debnihiina. Intaa kadib waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeenii Gacaankii 9aad oo uu hormuud ka ahaa Allaahu naxariistay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan
oo hormuud u ahaa ama dib u haneeyey ama dib u soo celiyey geesiyadii ama halyeeyadii soomaaliyeed inaanan ka le'an ama ka tafiirmin degelada soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cajaayib ah oo run ahaantii ligan ah oo ummadda soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay ku hakahtiri ama ay wa ku faanto ama ay ku baantaba. Halgankaasi markaa qaybtiisa ugu dambeysay ayaanu barnaamijka kusii jirnaa. Qayb dambe ayaanu barnaamijkan kasoo wadi doonaa. Waxaad kaga bogan doontaan iyadoo tafaqya tiran wixii meesha ka dhacay barnaamijka taxanaha ee loo yaqaano cadowga koowaad. Intaa kadib, daraawiish waxay go'aansatay inay xagga iyo galbeed ay u soo hayaamaan, waxayna soo jabsadeen oo soo jiireen xabashidii iyo ciddii markaa la socotay. Dabadeed waxaa dhacday meega deegaanada loo yaqaano Qoora iyo Shiniile iyo Horushagax oo intaba ka tirsan dhulkan la haystay Soomaaliyeed ayaa daraawiis saldhig ayay dhigatay. Halkaasi ayay habqankeedii intii soo badbaaday saldanadii wixii la hayay maal iyo moodba halkaasay soo fariisteen. Halkaa waxaa ka dhacay oona dib u dhiganayaa taariikhdii geelay loohan jiray hagoogana lagu qaaday. Geelay hagoogana loo oran jiray taariikhda lagu qaaday ayaa halkaa ka dhacday iyadana qaybteed dambaan u dhigan doonaa. Marka intaa kadib, mar haddii la halxaleelay oo lays helay oo raggii intii soo firxatay is heleen, waxay diyaar loo noqday ilaa rag talakama dhammaataa la yidhi in dib loo noqdo, iyadoo la og yahay dhibaatadii soo gaadhay intii dowladeed isu baxaystay. Iyadoo la og yahay ayaa haddana daraawiish waxay yidhaahdeen gobonimadu waxay ku jirtaa inaan dib u noqonno. Dagaalkaasi oo markaa raggii markii la baxnaaniyey, fardihii la diyaariyey, la damcay in la baxo, ayaa waxaa rax ka siiyey dadkii ama ku habsaday xanuunno aan la garanin oo lagu tilmaamay markaasi ma duumuu ahaa, ma daacuun buu ahaa, ma fantuu ahaa, ma furuq buu ahaa. Intaasi fanto iyo furuq iyo duumo iyo daacuun wax loo kala garan waayey. Deegaanadaasi markaa ay waxaa ka dhacayaan taariikhda aan soo wadno ee cadowga koowaad ayaa iyadana waxaa ka dhacay xilligii Amiir Nuur xilligiisii ayaa iyadana waxaa ka dhacay wax taa la mid ah magaalada Harar iyo nawaaxigeeda. Fantada iyo furuqaasi iyo duumadaasi wax la mid ah ayaa ka dhacay, oo waa Amiir Nuur iyo raggiisii meesha ay ku leedeen xanuunkaasuu ahaa. Waana isla deegaankaasi imika deegaanka markay daraawiishi timid uu haddana xanuunkaasi uu laayay. Marka cilmi baaris baan ku wadnaa, laakiin waxaan filaynaa wax la sameeyey inuu yahay, waayo kiimikada dadka lagu leedo ama lagu sii daayo neefsashada iyo deegaanada bini'aadamku ku nool yahay waa wax weligeed soo jiray. Reer galbeedkana way yaqaaneen. Marka deegaanada markay yimaadeen in lasoo qaaday oo dad Soomaaliyeed ay suntaasi soo qaadeen oo dabadeedna daraawiish lagu sii dhex sii daayey, dabadeedna ay sidaa u qarxday, waa wax suurtagal ah oo raadraaceeda aynu daba socono insha allah. Halkaasi marka waxaa ka dhacay daacuun ama xanuunkaasi baabi'iyey daraawiish. Ingiriis iyo cawaankiisina markay maqleen in la ildaran yihiin xanuunadaasi daraawiishta, waa tii haddana markale ciidan loogu soo dumay Soomaali u badan oo la yidhi qof nool oo dambe oo daraawiish ah yaa lasoo arkin xabashi iyo balaayadeedii iyo wixiina lagu soo fasaxay. Feenfeenasaa dhacday, feenfeenasho. Dagaalada caalamiga waxaa ka mid ahaa ninka dagaalka lagu qabto inaan la dilin, qofka dhaawaca inaan la dilin. Wuxuu ahaa heshiisi caalami oo gaalay Islaamba ay aaminsanaayeen, laakiin meeshaasi waxaa la jabiyey heshiisadii caalamiga ahaa. Dadkii dhaawaca ahaa waa la dilay, maatidii waa la leynayey, dadkii buka ilaa qof buka oo xanuunsan oo sariiryaal ah in la dilo qayb kamay ahayn dagaalada caalamiga ah. Qof lagu qabtay dagaal in la dilo kumay kamid ahayn, qof dhiigbaxayo oo dhaawaca in la dilo qayb kamid may ahayn. Kadib daraawiish intii soo hadhay waa tii xaggaa iyo email haddana afka saartay. Taariikhda markaa email sayidka uu kala kulmay ninkii loo oran jiray Cali Daadi ee suldaankii caruuseed, Cali Daadi walaalkii gabadhii loo oran jiray Jamaad Maxamed Cabdilla Xasan oo ahayd Sayid Maxamed Cabdilla Xasan walaashii, qisadii kala qabsatay, urugadii iyo urkutaaladii iyo nabrayi halkaa ka dhacay, geelidii sayidka iyo sidaay isu bedeleen,
daraawiish sida ay ugu farxatay gobolada dhexe ilaa iyo NFD ilaa iyo koonfurta Afrika ugu farxatay qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaanu ku faaqidi doonaa. Waxaa igu xasuusina jamaad Cabdilla Xasan oo ahayd gabadhii la dhalatay Maxamed Cabdilla Xasan, qisadeedii haddaan in yar idiin dulmaro waxay ahayd qiso aada cajaa'ib u ah oo qofka Soomaaliyeed ee dhegaysta ama fahma yacni dareemaya waashaasi waxa ka dhacay inaysan dil iyo xasuuq iyo mooradu keliyaysan ahayn, laakiin ay ahayd isirsifayn Soomaali, midabka Soomaaliga iyo qofku yahay iyo waxa uu aaminsan yahay iyo dadnimadiisa in la waayo inay ahayd. Jamaad Maxamed Jamaad Cabdilla Xasan markii Cali Dhaadhi walaalkii uu soo damcay ee uu yiri inay dhisan doonayaa gabayga ay tirisay, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa gabay lagu ay qof dumara tirisa gabaygu ugu qiimaha badnaa ama gabaygu ugu mugga iyo miisaanka badnaa. Gabay qof dumara ay tirso waana gabaygii loogu soo hiiliyey ee mard kale dib loo huliyey guusha ummaddaasi Soomaaliyeed. Qaybteennii hore ee barnaamijkeennii kacaankii sagaalaad ee hormuudka ka ahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, ilaahay jannada ha ka waraabiyo, iyo geesiyaashii Soomaaliyeed ee cadowga tusay Soomaalinimada waxay tahay, ee maanta guulaha ay dhigeen aynu ku faanayno, ee maanta kheyrkeen aynu inooga baqanayaan. Inta ayaan ku soo afmeeri doonaa, waxaynu ka hadlaynaa marka qayb labaad oo ku sidkan kuna ahlan barnaamijkan aynu ka hadlayno oo xaaladaha maanta taagana. Intaan marka qaybta labaad u gelin, iyadana wax yar aan idin yar dareensiiyo siday wax u dhaceen hadduu Ilaahay yiraahdo. Inaga xasuusinaa mar kale bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh ee nagala socota aaladda Facebooka iyo Iro TV, barnaamijyadeennu waa kuwa ku qotoma taariikhda dhabta ah, waa kuwa ku qotoma waxa soo ahaanshaha Soomaalinimada, waa kuwa iftiiminaya xagaldaaca inagu soo dhacay, waa kuwa godka ugu gelaya ruufiyaanka iyo beenaalaha iyo daradaraalaha iyo ninka la yiraahdo hargumaysi iyo ninka la yiraahdo maalinlagad, waa kuwa godadkooda ugu gelaya. Waa barnaamijyo aanan ku qotomin ama aanan qusayn qabaa'ilo, beelo, deegaano, laakiin taariikhda dhabta ah ee dhacday ayaynu ka hadlaynaa. Taariikhdu san horey u carabaabay ama aan horey u afeeftay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa diidan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay diidan yihiin taariikhda runta idin laga hadlo. Waxaa kale oo meesha aan ka marnayn qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo taariikhdooda la dafirsan yahay ayaa jira, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh oo taariikhdooda la diidan yahay in la barto ayaa jira. Dagaalka iyo hagardaamada iyo hiiftanka nalagu hayo ee nalagu soo hujumayo waxaa qayb ka ah in aynu ka hadalno waxa dhabta ah ee jira ayaa la diidan yahay, laakiin uma joojinayno. Intay naftu nagu jirto waynu sheegi doonaa hagardaamada cidda waday, waayo waxaanu qornay diiwaan la yiraahdo diiwaanka mahadooyinka. Diiwaanka mahadooyinka waa laba qaybood. Qaybta tagan oo ah dhinaca positive-ka, dadkii geesiyada ahaa ama haliyeyada ahaa ama dhulkan usoo dagaalamay iyo duriyadii iyo jiirkay dhaleen, qayb lagaga hadlayo, iyo intii hagardaamada iyo ducadacaynta iyo basaasidda iyo nacamlaynta san cadaalaha iyo san mudoobaha loo socotay iyadana ay ku qoran tahay. Marka diiwaanka mahadooyinka, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu iska helayaa ama midig ama bidix, meesha wanaagsan ama meesha fiican ama meesha khaldan. Dadku waa samadoon iyo shartoon, nina sharku wax ku helaa oo ku baraaraa, nina samuhu wax ku helaa. Labadaasi marka dadkii Soomaaliyeed labada wadiiqo ayaa la marayaa,
labada wadiiqo ayaadna ka heli doontaan insha allah. Marka waxaa naga xasuusina barnaamijyadeennu waa kuwo u baahan inaad fahanto halkay turaanturadu ka timid, turaanturooyinka halka ka yimaadeen. Intaa kadib qodobka labaad ee aan doonayay barnaamijkayga inaan ku sidko oo aan ku soo gunaanado waxa weeyaan xaaladda maanta ka taagan degaladeenna oo ah mid saansaanteeda iyo qaabkeeda leh wixii maanta aan ka sheekeynayna. Barnaamijka aan ka sheekeynayna mid leh waa mid u baahan in la helo kacaan dhab ah, kacaan dhab ah oo bulshadani u abaabulo wadiiqadii saxda ahayd ee la mari lahaa. Waa mid dowladeed iyo mid shacabba inay arrintan u istaagaan. Waa mid loo baahan yahay in la hida raaco. Duriyadihii baanu nahay, dadkii ka soo jeeday, dadka ahliyeeyada ah ayaynu nahay, waynu awoodnaa inaynu farfiiqno. Maanta waxaa nalagu kari laayahay gujo, xataa gujaan kari laanahay waxaraha ama waranka ama maqasha. Tusaale haddaan soo qaato maqasha oo kale, yani waxarta rida marka ay deejaqayso way gujisaa, gujo ayay ku gorlisaa si ay caano uga hesho. Haddaan sii fududeeyo, war maanta gujaana laga kari laayay gujo, inaan wax gujino ayaana laga kari laayay, inaan wax farfiiqno ayaana laga kari laayay, war waxaan waan diidnay ayaana laga kari laayay. Markaa ugu dambeynta waxa weeyaan barnaamijka wuxuu ku qotamaa dambe inaynu wax gujino, wax ifino. Waxaan aada uga xumahay oo mar kale aan aada uga xumahay xariga loo geystay gabadha soomaaliyeed ee walaasheena Nimco Abwaan Qorane ee lagu xiray magaalada Hargeysa. Waa mid aan aada uga tiiraynsanahay, waa mid aan aada uga xunnahay. Gobollada waqooyi ama Soomaaliland dadka ku nool waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad yani xagga dhaqanka ku adag, laakiin ceeb ayaa meesha kasoo ifbaxday. Ceebta meesha kasoo ifbaxday waxa weeye cawro, habluhu waa cawro. Gabar cawraa in la yidhaahdo 3 sano ayaa lagu xukumay oo iyadan waxba aanan geysan oo degalkay ku dhalatay iyo magaaladay ku dhalatay dhex joogta oo aabaheed iyo hooyadeed nabad ku dhex joogta oo asaageed iyo dadkii ay mataqaanaa gayaankeeda ahaa ay dhex joogta, in la yidhaahdo waa la qabtay oo 3 sano lagu xukumay waa arrin gaf iyo ceeb ku ah dhaqanka qiimaha badan leh ee dadka reer waqooyiga ay leeyihiin. Arrintaasi cambaareyn iyo baaq isku jirta ayaanu u diraynaa hoggaanka dhaqanka, nimanka dowladda sheeganaya hadday ku dhaceen inay cawrada gabadhaasi ay sidaa ula dhaqmaan dhaqanka, waxaanu leenahay waa inaa arrintaa ku gabraarataan. Dadka reer waqooyiga oo dhan mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaan bogaadinayaa dadka ka hadlay Borama iyo Hargeysa iyo Burca ka hadlay ee arrintaasi ka diidiyay, waan bogaadinayaa. Waxaa kaloo aan tirtirsiin gelinayaa oo aan doonayaa inay bannaanka u soo bambaxaan oo aanu doonaynaa inay u hadlaan dhallinyarada gabadha gayaankeeda ah ee walaaladood ah ee magaalooyinka gobollada waqooyi ku nool inay codkooda sare u qaadaan. Waa arrin gaf iyo ceeb ku ah guud ahaan dhaqanka Soomaalida in gabadh sidaa loola dhaqmo dhulkeeda joogta. Qofku hadduu dembi leeyahay, marin ama qaab dembigiisa loo qaadaa jira. Waxyaabo waxaa jira aan wax laga dayin. Warraggu xariga iyo dilku way u samaysan yihiin, laakiin haweenku waxa weeyaan waxba in laga dayo ma aha. Aragti kastay xambaarsan yihiin waa in cawradooda laastro, ma ahan in xarig iyo jirdil iyo handadaad loo qoolo maaha. Waxaan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaan ogsoonnahay oo arrintaasi ku faraxsan inanta walaashooda in la xiro oo sidaasi xabsi loogu taxaabo, dad ku faraxsan baan ognahay. Dadkaasi waxaanu leenahay war adduunyadu qofku waxa ugu muhiimsan uu ku noolaado ama ku naaloodo waa xorriyadda. Dadkii shalay lahaa xorriyad baan u dagaalamaynay oo dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankeeda waxaan ula dagaalamaynay inaan xor noqono. Maanta xor ma tihiin? Jawaabtu anigu waxaan aaminsanahay inaysan xor ahayn. Sababtu waxaan aaminsanahay inaynan xor ahayn sababtoo ah xorriyaddu qofku waa inuu hadli karo, qofku waa inuu wax u darasi karo, qofku waa inuu saadaal bixin karo, qofku waa inuu wax diidi karo, qofku waa inuu dal doorsan karo. Qofka Borama ama Hargeysa ama Lascaano ama Berbera ama dee ku nool Buuhodlo ku nool, hadduu dal doorsado yiraa war Bari baan aadayaa, Nugaal baan tegayaa, hadduu yiraa war Xamar baan qaban, hadduu yiraahdo NFD baan tegayaa, hadduu yiraahdo Dirda baan tegayaa, waa dhul Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay inuu tago.
لكن دتك اللي ليه هاي ما دل دورسان كرتان وما حد كرتان وما أدرس كرتان دل يرى وحلو بها هي إن سلدة اللي بسيتو سلدة اللي بسيتو إن كبحان دل كيني يدد كيني إن هو إيب إن هو سيلد ديالان إن هو لو غرغر تميا إن هو لا سيدي ولا سيدي تاسا وباها إن كدو دان دل يرى ina usa abatuntan ina walaashiina la xiray oo aad social media ka tiraadaan way khaldan tahay Soomaali ween bi doonaysa waa sida inaad tiri waxa ka muhiimsan war dhulkiina iyo dadkiina la seenyaday ee la baabiinayo ee la moroduugayo ee la qaadanayo macdantiini ee saliidini la guranayo ee dakadihiini la qaadanayo inaad ka hadashaan taas haboon anigu cid iiga horstaaga karto inaan ka hadlo qadiyada aan leeyahay waxaan aaminsanahay ma jirto cid aan ka habranayn ma jirto cid aan uga hibeysanayn ma jirto qof kasta oo Soomaaliyeed ee dhiban waa in laga hadlo qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolada Waqooyi waxaan aaminsanahay inaynu nahay dad isku dir ah oo isku dad ah oo isku dhaqan ah oo walaal ah qofka marka aniga walaalkay ah ee taas aan u aaminsanahay ee aan aaminsanahay inuusan inuu kala maarmin in aaminsanahay inaan la muhuraan nahay isma aan isuureynin ma aha inuu isaga inuu aaminsanaado ama laga soo dhaadhiciyo abroona inuu yahay cadowgiisa taasi waa mid aan meesha oolin cadowgaaga waxaa ah qofka adiga cadow ku ah ruuxa adiga cadowga ku ah ee aad ogtahay inuu xoolahaaga cunayo ee aad ogtahay inuu aabaha dibindaabiye iyo rafaad iyo diihaal uu baday qofka aad ogtahay inuu xoolahaagi dhacay qofka aad ogtahay inuu qalin kugu dhacay ruuxa aad ogtahay inuu badahaagi kiristay ninkaas cadowgaaga cadowgaaga unbaa cadow ku ah laakiin qof walaalkaa oo Soomaaliyeed oo wanaag kula jecel oo ku soo dhaweynayo oo maanta haddaad dan yeelato kan maanta diidan arrimaha Soomaalinimada iyo walaalnimada ayaa berri dan yeelanaya waxaan ku dhaaranayaa inaad meel kale tagin aada meel kale aada mudanin keliya waxa aad magan u tahay oo aan marti u tahay waa ruuxa Soomaaliga ee aad maanta arurtaada ku barbaarinayso inay nacaan oo jirdiilaan waxaan aad ii u cambaaraynayaa ilaaliyahaada mar kale waxaan aad u cambaaraynayaa dadka caadaystay inay kala dilaan bulshada Soomaaliyeed anigu nin reer awdalaan ahay nin reer Waqooyi galbeed aan ahay nin reer Togdheer aan ahay nin reer Sool aan ahay nin reer Sanaag aan ahay Nugaal iyo gobollada dhexe Hawd meel walba Galguduud iyo Mudug iyo Hiiraan Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka Baay Bakool Gedo Banaadir intaasba waan ahay nin aan ka hibeysanayn ma jirto haddaad aaminsan tahay inaad dadka ku tuman doontaan inaad dhalinyarada saad doonta ka yeelaysaan inaad saladaar ku sidan doontaan ma soconayso ma soconayso karis xun baa lida iyadana wax kula karis xun iyadana wax kula dii halkan iyo rafaadkan aad dhalinyarada badaysaan caruurtiina ka go'an tahay waxaan ognahay dadka Soomaalinimada kala dila ee ku mishaar qaata in on dhalinyarada Soomaaliyeed la kala dila ee kuwa yidhaahdo qofkii Soomaali lagama carabka laga gooyo inamadoodi meeye inamadoodi iyo aaway kuway dhaleen dadka cashuurti ummada Soomaaliyeed wax lagu soo baray ee professor ku noqday ee doctor ku noqday ee colonel ku noqday ee maanta leh Soomaaliya ma maqli karno ee leh calankaasi buluuga ah buluugle ee tiiran tiiran reebka ah kuwa lama arki karno cashuurti ummada Soomaaliyeed hooyada tumaandada iibisa hooyada xaabada keenta aabaha askariga ah masaakiinka duudku murxay ee ka xamaalanaya dakadaha lacagti laga soo qaaday ayaa wax lagu soo baray Cornel Muuse Bihi Cornel Nikel yiraahdo maxaa yiraahdaa Nikel yiraahdo Maxamed Kaahin Nikel yiraahdo Faisal Cali Waraabe raggaasi ee bulshada kala geeya magacda ay wataan iyo doktornimada iyo injineernimada xagee kala yimaadeen ma Finland iyo Sweden iyo Ingiriiska siiyeen dowladda Soomaaliyeed ee qiimaha lahayd ee Soomaali ay weel wax ku wada cunaysay ayaa heerkaas oo gaasisay
oo korneelna ka dhigtay, kabtanna ka dhigtay, doktorna ka dhigtay. Canshuurta aabbahay laga qaaday iyo adiga aabbaha laga qaaday iyo hooyada ayaa wax lagu baray. Inuu maanta markay yidhaahdo qofkii Soomaaliya ka hadla ama Soomaali laga maqla carabka laga gooyo doqonnimadaasi iyo habacsanaantaasi waa mid dhallinyarada laga arkay oo ku nool gobollada waqooyi. Waa inay weydiiyaan yaa heerkan ku soo gaarsiiyey. Dhowr iyo toban sano Soomaaliland joogaa, ka hor xaguu ku noolaa, ka hor yuu ahaa, muxuu ka shaqaynayay, muxuu qaban jiray, sidee u noolaa? Waa in aad weydiisaan dhallinyarada saxafiyiinta ee ku nool waqooyiga, waa inay weydiiyaan nimankan dadkiina idinku dirayo walaaladiin. Aragtidaasi sidaa u sunsumaysa ee dadka kala dilaysa, ee dadka walaalaha kala eryaysa, ee gabar iyo gayaanka isu diidan, ee dadka gacalka iyo xigaalada isu diidan, ee aniga ilma abtiyaashii gabile iyo hargeysa ku nool ii diidan maanta inaan la hadlo, ii diidan inaan u tago, ii diidan inaan bariiriyo, ii diidan inaan u diiqo. Aragtidaasi kuwa aan dhalnay maxay mudan doonaan? Maanta markaan ogolaano ha cuubnimadaasi inaan nala rarto gabayga dardaaran ee say maxaa bilacsan waad maqlayseen. Waxaan ku soo gunaanadayaa bulshada Soomaaliyeed sida la idin ku tabantaabinayo waalidiinta, waalidiinta awlaadda ay dhaleen ku barbaarinayo, waalidiinta awlaadda ay dhaleen ku barbaarinaya nacaybka Soomaalinimada. Waxaad ogaataan maalin inaad dibnaha qaniini doontaan, maalin haddaad farta la qaniini jiray, dhexda laga qaniini jiray, dibna ruug inaad caadisan doontaan ayaa ballantu tahay. Sababtoo ah ilmaha markuu yar yahay waxaa lagu barbaariyaa galgacayl iyo walaalnimo iyo maskaxda in laga kobciyo, laakiin ilmo lagu barbaaranayo cunfi iyo qabyaalad iyo nacaybsho iyo Soomaali diid lagu barbaarinayo muxuu kula soo guriyo noqon? Hadduu qurba joog yahay, qurbaha yaallo, hadduu dugdaha joogaba muxuu kula soo guriyo noqon? Maxaa laga faa'iiday labaatankan sano dadka sidaa loo barbaariyay, nacaybshaha lagu barbaariyey, maxaa laga faa'iiday? Maxay qabteen? Faa'iidada laga helay ee ugu hooseysa soo ma aha inay yidhaahdaan xabashi ayaan walaalanahay. Kii sidaa dadkiisa u galay u baabi'iyey daacuunka iyo haraadka u diri inuu yidhaahda walaalaannahay. Barnaamijkeennii kacaankii sagaalaad iyo qabinta kale ku sidkaneed ee baaqa iyo cambaaraynta way isugu jirtay. Intaa ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijyadeennan dambe ee cadowga koowaad ayaad ka dhex dheexan doontaan urugooyin iyo urkutaallo iyo murugo badan oo bulshada Soomaaliyeed lasoo la dhaxalsiiyey. Ilaa maalinka maanta ana aan gaawaha u sidano iyo doobiga aan u xoganayno inaanu weli aynu ku shubanno doobiga ama gaawaha murugadaas iyo urkutaalladaasi inaanu isu hambayno oo mid walba uu duriyadiisa uu oga tago dhiil murugo iyo urkutaallo dhex ceegaagto uga tago. Intaa ayaan barnaamijkeenu ku soo afmeerayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Soomaalinimo, waxaan idin leeyahay walaalnimo, waxaan idin kaga tegayaa gobonnimo iyo inuu qofka xor ka noqdo maskaxda, qofka inuu maskaxda xor ka noqdo oo aad hadasho oo sida fiinta u qayliso ayaan idin kaga tegayaa. Xorriyaddu ma ahan in gacmaha lagu hayo amaad garbo duuban tahay. Xorriyaddu waa inaad maskaxda xor ka tahay, waa inaad walaalkaa garan karto, waa inaad nacabkaaga garan karto, waa inaad cadowgaaga garan karto. Laakiin xorriyad indhaha lagaaga maran yahay, maskaxda lagaaga maran yahay, lagu hagayo sidii doono lagu leexinayo, meeshii doono madax lagu gelinayo, maalintii doono lagu isticmaalayo, taasi xorriyad maaha. Taasi inaan ka korno ayay ballantu tahay. Waxaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.